warka madaxdiisi golaha xisbiga barwaaqo ayaa soo gabagabeeyay shir laba maalmood uga socday magaalada Addis Ababa. Waxaa la sheegay in xogta ku saabsan siyaasadda diyaarinta qaxootiga Afrika ay waxtar weyn u leedahay qaaradda Afrika. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka qaranka Itoobiya. Nasiruddin Xasan ayaa warkaydin soo jeedinaya. Maalin wanaagsan. Golaha dhexe ee xisbiga barwaaqo ayaa soo gabagabeeyay shir laba maalmood uga socday magaalada Addis Ababa kadib markii xisbigu ay soo saareen qorshayaasha jihooyinka ee xilliga xiga la jeexi doono. Wariyaha ETV Cabdullaahi Raabi ayaa soo jeedinaya faallo la xidhiidha warkan. Golaha dhexe ee xisbiga barwaaqo ayaa shir u socday labadii maalmood ee la soo dhaafay la soo gabagabeeyay kadib markii uu soo saaray 10 jihooyin oo la qaadi doono xilliyada soo socda. Golaha dhexe ee xisbigu wuxuu ka wada hadlay si qoto dheer uga wada hadlay mowduucyo ay ka mid yihiin arrimaha nabadgelyada, horumarka, dhismaha nidaamka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka heer waddan ee la qaban doono waa doorashooyinka lixaad. Waxaa kaloo shirkaasi uu golaha dhexe kaga wada hadlay in labadii sano iyo barkii la soo dhaafay ee dalka isbeddelku ka dhacay in xisbiga uu adkaystay dhibaatooyin kala duwan oo dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada oo waqti xaadirkan uu xisbiga barwaaqo uu si dhab ah u muujiyey loona gaadhay fursad isbeddelkii la rabay dalka lagu gaarsiin karo, dalkana lagaga badbaadiyey burbur soo gaari lahaa. Waxayna ka qaybgalayaasha golaha dhexe ee xisbigaasi barwaaqo arrintaasi heshiiska gaareen, gaar ahaan waxaa goobtaasi laga soo jeediyo shirkaasi laga wada hadlay in xisbiga barwaaqo oo ah isku tag qaran intaasi ay noqotay mid fursad wanaagsan abuurtay isla markaana qaybihii kala duwanaa ee dalka ee siyaasadda iyo ka qayb qaadashadeeda uga takoorna siyaasadda ka soo qayb gelisay oo saasna ku xaqiijiyey inuu yahay xisbiga faca ama jiilka xiga. Waxaa kaloo goobtaasi laga soo jeediyey oo xubnihii golaha dhexe ee xisbigu ay ka wada hadleen in loo baahan yahay in la adeegsado loona hoggaansanaado anshax sarreeya iyo mabda' ku salaysan qiimaha iyo qaab shaqaynta, taasoo lagu gaari karo barwaaqada iyo horumarka dhinac walba ee dalka inuu gaaro la higsanayo. Waxaa kale oo shirka golaha dhexe ee xisbiga barwaaqo si qoto dheer uga wada hadlay howlgalka ilaalinta sharciga ee deegaanka Tigray ka socda ee xubnaha kooxda xag jirka ee xumaawadayaasha lagu karkeynayo sharciga, iyo weliba howlaha dib u dhisidda iyo dayactirka lagu sameynayo adeegyada ay kooxdaasi xumaantu ay burburisay oo mar dambe looga dhigi lahaa kuwa adeegii la rabay ee horey bixin jireen shacabka siiya. Wagaag masraxa wadatashiga oo u yeelanaya guddiga sare ee taageerada gaarka ee federaalka, kaasi oo ka qaybgali doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa soconaya. Masraxan oo ay diyaarisay wasaaradda nabadda waxa uu dhageysan doonaa warbixinta fulinta qorshaha miisaaniyadda ee sanadka 2012, ansixinta xeerka qabyada ee lagu wanaajinayo habshaqaynta golaha iyo howlaha xiga ee taageerada gaarka ee golahu qaban doono. Kulankan waxaa ka qayb qaadan doona ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda mudane Dhamaqo Makanon, wasiirka wasaaradda nabadda Mafruuxad Kaamil, madaxweynayaasha deegaanada dalka iyo hoggaaminta macadyada federaalka ee arrintani ay quseyso. Halkani waa ETV laantaafka Soomaaliga. Ciidanka cirka ayaa waxa ay sheegeen inay ka shaqayn doonaan sidii waxbarashada u heli lahaa wiil da'diisu tahay 5 jir oo ay dhibaateeyeen kooxdii maafiyada ee TPLF. Wariyaha ETV Maxamed Xamuud ayaa soo jeedinaya faallo xidhiidha warkan. Kooxda xumaanta ku sifooday ee TPLF tacadiyada kala duwan ay geysatay markii ay weerarka ku qaaday ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiyadda Federaalka Itoobiya ee ay doonaysay ay ku dhaqaaqday tallaabada xumaanta ku sifooday waxay dhibaato u geysatay dadka waayeelka ah, haweenka iyo maatida iyo ciyaalka. Waxaana haddaba ka mid ah caruurta dhibaatadaasi loo geystay wiil yar oo dhibaato ay u geysatay kooxda xumaanta ku sifooday ee TPLF. Waxaana la sheegayaa in ay ilmaha yar ay isku dayeen in ay aftuubaan. Taliya ku-xigeenka Mato Alaqa Getacho Maroda ayaa ka hadlaya ilmaha yar dhibaatada uu la soo maray. Andaan dhaqo muna lama nasiyaa taa meelunaan.
أي عالتوم كوحدة خيامة دا كسي فودي TPLF حتى مرر بدن أي بابور كا انتا يلسو مرين أي بورد كا يقود دوليين وحان يقود هدين المهير ما دسكسي ديسيد واد ميشن اسكا تكتيد هنشبادو كالدوان أي إلسو مرين مركي دنبا واحي سكود دين إن أي المهير إغلا وريغان أو أي غاف توبتان يقود دون أي إن غاريغي لحكا شادان أي عيدان كا غاشان ديگة تمريد دمراج فدرال غي توبيا أي نوسو قرمدين لنعا عركنا أيان الدوقين كسامييين المهيرا أيان بدبادييي المهيرانا وحان كويدي أبي أي ديارد نوسو ديري أو نغعيلين أي ساس أيان كبدبادييي ترانكو تارا درقوي عصرانكو تارا قواتشو جبيو وين نحيدين الباب كينا وين نغو حيدين dhinaca kale major general yilma mardasa oo ah taliyaha guud ee ciidanka cirka ee jamhuuriyadda dimuqraadiyadda federaalka ethiopia ayaa isaguna sheegaya inuu ilmaha jira yahay ilma yar oo fariida oo geesinimadiisu ay ka muuqato ethiopianimadiisa lane badam migarm lijno waxaan maqlay inuu xitaa ilmaha yari oo ciidanka mararka duwan ku dhiri gelinayay in aanay ka walaacin oo isla markaasina ay ka guuleysan doonaan waa arin yaab ah waxay ka muuqataa in uu muwaadinimadiisa Itoobiyaanimadu ay ku dhex aasan tahay geesinimada uu leeyahay abyaasheeni hore oo kale lamida waxana hadaba uu sheegay Major General Yilma Mardasa in ilmaha yar halkani la keen doono oo isla markaasina taageerada iyo waliba taakulinta iyo waxbarashada kala duwan ee u baahan yahay ay dawladda iyo ciidanka gaashaandiga jamhuuriyadda dimuqraadiyadda federaalka Itoobiya ay kula garab gali doonto sidii waxu barana qoysaskooda iyo la tashanayna taageerada iyo caawimada u baahan yahay lagu dhiri gelin doono. Dabcan waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaq nabadgelyada iyo isku socodka saldhigii dagaalka loo geystay waqooyiga waqti xaadirkan uu sidiisa u socday isla markaana howlgallo loogu jiro sidii gacanta loogu dhigi lahaa dambiilayaashii TPLF. Mar kale Maxamed Maxamed. Haddii markii ay weerarkii ay ku qaadeen 23kii bishii diqamta ee sanadkan kooxda xumaan ku sifooday saldhigga ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya ee waqooyiga Itoobiya waxaa la sheegay in ay howlgalka ballaaran ee loo galay lagu nabadeynayo goobtii uu saldhigga ciidanka gaashaandhigga ku yaalay ee waqooyiga Itoobiya. Brigadier General Mulu Alam Admasu oo wareysiisiyay wakaaladda wararka Itoobiya ENA ayaa waxa uu sheegay in goobtii ay weerarkaasi ka qaadeen iyo waliba galbeedka magaalada Maqale nawaaxigeedu ay nabadgelyo tahay dhaqdhaqaaqii shacabkuna si nabadgelyo ah u dib ugu soo laabtay waxaan u sheegay talaabooyinka kala duwan ee ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya wado ay noqon doonto mid lagu xaqiijinayo sareynta sharciiga isla markaasina ay socoto sidii loo soo gacanta lagu soo dhigi lahaa kooxda xumaanta ku sifooday ee TPLF dhibaatooyinkii tacadiyadii kala duwanaa ee ay ka wadeen waxaan u sheegay Brigadier General Mulu Alam Admasu Shmaagilewoch Qeswoch بسلام الجنديسات إن أضيال دقاميتك علماء الدينة ديغانك سيد تيغراي لوغو باقي إن أي كوحد عمانتكو سفودي سيدي أي قعانتا أسو ديبي لهايين أي فرين توضا أغو درين إسلامر كاسينا إن تودي بدنيد أي سو ديبين هلك إن تكالي أي مقنة يدعو كاشان أيو شرعي غالالة كاشان أيو سيدي لو سوهي لها قعانتنا لوغو ديغي لها دادال وين لوغو تشروها بالقلب اللارن أسعدو عيدنك كاشان ديغونا سيدي قعانتا أسو ديغي لها كوحد عسي عمانتكو سفودينا هولقلب اللارن وكاستعدو ديغانك سيد تيغراي مدقابنا قعانتا لوغو سو ديغي دونو قودهان هولقلك نبضينتا ديغانك Tigray ka socda ayaa ah mid hawlgalkiisu uu wali socdo inta si nabadgelyo soo dhiibtana dawladdu ay si sharci waafaqsan sharciga u horkeeniso halka inta kale ee diidana talaabo sharciyeysan lagu qaadayo dabagalkoodii iyo baadigoodkoodina ay socoto wali ETV ayaa naga la socotaan dhalinyarada ka soo jeeda deegaanka Tigray ee ku nool magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in aragtida kooxda TPLF ayna la jaanqaadi karin waqti xaadirkan casriga ah sida uu ku waramayo wariyaha ETV Nimcaan Cusmaan Liiga dhalinyarada ee xisbiga Barwaaqo ayaa kulankani la qaatay dhalinyarada ka soo jeeda deegaanka Tigray ee ku nool magaalada tan Addis Ababa waxaana kulankani la wada hadlay xaaladda waqti xaadirkan uu dalku marayo intii haddaba ay munaasabadani socotay ayaa waxa diirada lagu saaray isdhexgalka iyo waliba xoojinta midnimada qoomiyadaha kala duwan ee Itoobiya kadib markii laga adkaaday kooxda TPLF qaar ka mid ah dhalinyarada munaasabadani ka qayb qaadanaysa ayaa waxa ay sheegeen in aanay suurtagal ahayn aragtida kooxda TPLF ee kala qaybinta ku saleysan gaar ahaan waqtigan casriga ah ee la marayo waxyaabaha aan isleeyahay waa in la sameeyo hadda kadib waa xoojinta iyo weliba isku xidhnaanta qoomiyadaha dalka ayaa uu yiri mid ka mid a dhalinyarada oo munaasabadani ka hadlay waxyaabaha kooxda TPLF ay ku dhaqmaysay waxaa ka mid ah in ay aaminsanaayeen aragtida ah TPLF hataliso haddii kale Itoobiya ha burburto
dhalinyarada ayaa waxa ay sidoo kale ka mahadnaqeen habdhaqanka ciidamada gaashaandhigga ay u muujiyeen shacabka deegaanka Tigray muddadii uu socday howlgalka military. waxaana ay sheegeen in aan marnaba laysku qaldi karin TPLF iyo shacabka deegaankaasi. aragtida odhanaysa shacabka Tigray iyo TPLF waa isku mid, waa aragti qaldan. dhalinyarada iyo dhammaanba shacabka Tigray waxaa looga baahan yahay in ay garab istaagaan ciidamada gaashaandhigga. kulankani ayaa haddaba intii uu socday waxa ay ka qaybgalayaashu ugu baaqeen dhalinyarada in ay ka gudbaan xayndaabka qoomiyadaha. wahagaag in ka badan 1,000 arday hadhaahdii oo bartay qaybaha kala duwan ee tacliinta ayaa maanta waxay ka qalinjibiyeen jaamacadda sayniska iyo teknolojiyadda Adama. wariye IT Filimcaan ayaa soo koobay. jaamacadda sayniska iyo teknolojiyadda ee Adama waa mid bixisa heerarka kala duwan ee tacliinta sare 14 waxood oo ay ku jiraan digriiga heerka koowaad, kalabaad iyo midka saddexaad ee PhD-da ayaa ka mid ah barnaamijyada ay jaamacaddu ardayda siiso. saameynta haddaba fayraska corona ayaa keentay in uu dibadhac ku yimaado qalinjabinta ardaydani, balse maanta ayaa ay nasiib u yeesheen in jaamacadda Adama ay ka qalinjabiyaan. በዩኒቨርሲቲያችን በዛሬ ሁለት የሚመረቁት 1240 ተማሪዎች ሲሆኑ maanta jaamacaddeenna waxaa ka qalinjabinaya arday ay tiradoodu gaadhayso 1,204 arday oo ka kooban barnaamijyada kala duwan ee waxbarashada. 1,282 arday ayaa dhammaystay digriiga heerka koowaad, 2 arday PhD ayaa ay dhammaystirteen, 247 ardayda qalinjabinaya ka mid ah ayaa haween ah. taasi waxa ay la macno tahay 121.5% in ay gabdho yihiin. sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha jaamacadda sayniska iyo teknolojiyadda ee Adama, Lemi Guta, oo ka hadlayay munaasabadda qalinjabintani. madaxweynuhu waxa uu sheegay in jaamacaddu ay kordhinayso xiriirka ay la leedahay jaamacadaha sayniska iyo teknolojiyadda ee caalamka, waxaana uu sheegay in ardayda ugu dhibcaha sarreysa oo gaadhaya 104 arday ay siinayaan waxbarasho bilaasha si ay u sii wataan heerka digriiga labaad. si loo kordhiyo fursadaha waxbarasho, waxay jaamacaddu deeqo waxbarasho oo kala duwan siinaysaa ardayda sanadkani ka qalinjabisay jaamacadda. sidaasi ayaa ogolaha sanadka ee jaamacaddu go'aamiyey. si bilaasha ayaa ay waxbarashadooda ku sii wadan doonaan 104 arday. kestiisana madaxa xafiiska beeraha iyo khayraadka dabiiciga ah ee deegaanka Oromiya Taaba Dabale ayaa waxa uu ka hadlay doorka ay teknolojiyaddu ka qaadan karto kobaca dhaqaalaha ee dalkani Itoobiya. ugu dambeyntiina wasiiru dowlaha sayniska iyo tacliinta sare ee dalka Professor Afowarku Kasow ayaa waxa uu sheegay in ardayda looga baahan yahay in aqoonta ay barteen ay uga faa'iideeyaan dalkooda hooyo. jaamacadda sayniska iyo teknolojiyadda ee Adama ayaa ka sakow hanaanka barisbarasho, waxa sidoo kale ay qayb weyn ku leedahay daraasaadka iyo cilmi baarista kala duwan ee dalka. markana qaxootiga Afrika, komishineerka arrimaha bulshada ee midowga Afrika Amira Alfadil ayaa waxay sheegtay in xogta ku saabsan dadka qaxootiga ee qaaradda Afrika ay waxtar sarreysa u leedahay diyaarinta siyaasadda qaxootiga ku saabsan ee waddannada Afrika. xarunta daraasaadka dadka qaxootiga ee qaaradda Afrika ayaa laga furay magaalada Rabat ee dalka Morocco, taasi oo hawshoodii bilowday. wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Morocco Nasir Bouchouta ayaa ka hadlay, waxa uuna sheegay in qaaradda Afrika oo yeelata xog u gaar ah oo qaxootiga ku saabsan ay macno weyn ugu fadhido yaraynta tirada qaxootiga ee dalalka Afrika. warkii TV-ga qaranka Itoobiya waa naga intaa. waad ku mahadsantihiin daawashadiina. nabadgelyo.